Soomaaliland ayaa waxa ay bilaabaysaa qorshe qatarta looga ilaalinayo shaqaalaha caafimaadka, waxaana sidaasi lagu sheegay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Wariyaha Umar Serbia ayaa warbixintan inoo soo diray. Soomaaliland waxaa laga bilaabayaa qorshe loogu talagalay in lagu yareeyo khataraha caafimaad ee soo gaadha bulshada iyo shaqaalaha caafimaadka, waxaana sidaasi lagu sheegay kulan maanta laga furay magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha bulshadu. Kulankaas ay ka hadleen wasiirka caafimaadka Salebaan Xagletus iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxay ku yidhaahdeen sidani: shaqaale ah meel kasta ay joogaan iyo shaqaale kasta ay yihiin, xaquuqahooda caafimaadka sida in dhibaato ugu imanin ama looga ilaalin lahaa in ay dib ama injury ama accident ama maxay heeday waxyaalo saameyn caafimaadkooda ayna ka gaarin, maxay heeday publica dadka dadweynaha bulshaduna maxay heeday sidoo kale waxay leeyihiin xaquuq badan oo ah meelihii iyo xarumaha ganacsiga ama sidii laynagu tusay sawirada meelaha facilities-ka caafimaadka iyaga laftirkooda in ayna wax injury ah ama maxayde wax naftooda iyo caafimaadkooda saameynaya inay dhibaato ka soo gaarin. Iyo istaraatiijiyadii loo baahnaa waa wax muhiima in kulankani uu maanta qabsoomo, waxaan aaminsanahay inuu yimid waqtigii ku habboonaa. Markaad eegtay imika sawirada laynawada tusayey, dhinacyadaasoo dhan waxaad arkaysaa runtii aynu soo taabanay imika inaanay jirin siyaasado weynoo ilaa imika si fiican loo dejiyey. Saad la socotaan mawduucan waxa weeye mawduuc ku cusub dalkeena, laakiinse loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Waxa weeye waxaanu maanta u joognaa oo workshopkan maanta isugu nimi oo kii koowaad ah in marka hore la helo commitment ama protocol commitment iyo sidoo kale loo heli lahaa ku saabsan health and safety-ga. Marka protocol commitment-ga ama siyaasadda dowladda guud sidii loo heli lahaa statement aad u adag oo ah sidii aynu u badbaadin lahayn publica ama dadka dadweynaha shaqeynaya iyo kuwa aan shaqeynaynba iyo kuwa kaleba, iyo sidii looga badbaadin lahaa hadday noqoto badbaadinta dhinaca dabka, hadday noqoto badbaadinta dhinaca chemicals-ka inuu isticmaalo oo inuu isticmaalo wasaaradda caafimaadka meelaha kale isticmaalaan, sidii looga badbaadin lahaa inay kasoo dhacaan goobaha ay ka shaqeynayaan iyo goobaha ay joogaanba. Oo intan aynu ka hadlayno ee ah badbaadada caafimaadku, in qofka la badbaadiyaada waxa ugu qaalisan naf. Marka horebtii wasaaradda caafimaadka xilkeedu uu yahay badbaadinta naf bini aadmi ah oo waxa ugu qaalisan adduunka jooga ah, ayaa haddana ay lagama maarmaan tahay in siyaabo kala gaara looga fakiro sidii loo badbaadin lahaa. Siyaasado hore waan soo samaynay, kuwo kaloo badanna way harsan yihiin. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa health safety policy in la helo, taasoo runtii aad iyo aad muhiim u ah oo noqonaysa tii hagi lahayd sidii loo ilaalin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa ilaalinta shaqaalaha iyo shacabkaba.